kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba maqalkan iyo muuqaalkan idiin soo gaaray idil ahaantiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka ee reer yahay t v-ga shabeelle. mar kale is aragti wanaagsan saaxiibyaal, barnaamijka la hadal dhakhtarka ee reer yahay t v-ga shabeelle toddobaadkan waxaa uu idinkaga imaanayaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. haddii si kale aad idinkugu dhigo isbitaal banaadir aad u garanaysaan ayuu barnaamijku idinkaga imaanayaa. mahadaa ka gaarto waxaa barnaamijka marti inoogu ah maanta doctor Isa Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir. dhakhtaradda waxa ay darajada labaad ee jaamacadda ay ka diyaarisay health service management ama maamulka arrimaha caafimaadka iyadoo kasoo diyaarisay jaamacadda Kampala University. waxa ay sidoo kaleeto kasoo howlgashay isbitaalka Defa oo markaas ay ka ahayd madaxa qaybta caafimaadka. sidoo kale doctor Isada waxa ay kasoo howlgashay muddo ka shaqeynaysay isbitaalka Digfer oo marka ay ka ahayd agaasime ku-xigeenka qaybta caafimaadka isbitaalka. 2011 ilaa iyo 2019 ayay isbitaaladaas kala duwan dhakhtaradu soo shaqeynaysay iyadoo markaasi xeelal kala duwan iyo maaragta adeegyo kala duwan bulshada markaasi usoo qabatay. bisha Febraayo 6-deedii ayaa doctor Isa Fartuun waxa ay la wareegtay maamulka isbitaal banaadir. halkaas ayaan ka bilaabi doonaa wareysigeenna. isbitaalka ayaanan wax badan ka weydiin doonaa haddii buuraale ka noqdo. doctor Isa, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad inoo hurtay. kusoo dhawow Shabeelle TV. waa mahadsan yihiin TV-ga Shabeelle iyo madaxdooda. waa mahadsan tahay doctor Isa, waqtigaagaas aad inoogu hurtay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. waxaan rabnaa bal maanta dadka inaan wax yara xasuusino oo aan bal halka u marayo isbitaalkii hooyadii dhallaanka aan dadka wax uga sheegno. tan iyo markii la aasaasay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka sanadkii 1976 ilaa iyo hadda dadku maxay kala socdaan isbitaal banaadir? bismillah. mar koowaad, isbitaalka waxaa la aasaasay sanadii 1976 oo ah runtii xilli aada u fog, wuxuuna jirsaday ilaa 43 sano. muddadaas dheer waxaa dhisay isbitaalka oo qaatay mashruucaas dib loogu dhisay isbitaalka dowladda Jaynaha xilligii dowladdii hore. mahadaa ka gaadho ilaa iyo hadda isbitaalka darbigiisii wuu taagan yahay. waxa lagu sameeyey waa dayactir iyo dib u habeyn xooggan. wuxuu soo maray runtii xeerar kala duwan xilligii dowladdii dhexe iyo xilligii barasamaadka. runtii aada dowladdu ay gacan ugu haysay, ay ku sameysay qalabeen, shaqo aada ay ka qabatay. waxaa kaloo ka howlgeli jiray dhakhaatiir u dhashay dalka Shiinaha, sidoo kale dowladda Talyaaniga oo runtii lug ku lahayd. ilaa iyo 3 dowladood ayaa gacanta ku hayay xilligii barasamaadka. runtii burburkii dowladda waxaa gacanta ku dhigay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ilaa iyo soo gaarsiiyay xilligii dowladda Soomaaliyeed hadda wasaaradda caafimaadka sida tooska ah ay ula wareegeysay. ayagana ilaahay maxay heeto ha ka ajirsiiyo. isbitaalka muusan xirmin runtii, wuxuu soo gaaray ilaa heer wax fiican laga qaban karo oo ummaddii ayuu u shaqeynayaa mar walba. wuxuu kaalin weyn ka soo qaatay xilliyadii kala duwanaa ee abaaraha 2011-2012 waddankii abaaro baahsan ay ku dhufteen, macaluul ay ka dhacday qeybaha nafaqa darrada iyo qeybaha shuban biyoodka. runtii aada bukaanada ay u qaabili jiray. runtii duruufo kala duwan ayuu soo maray isbitaalka.
xaalada adag runtii waxaan ka soo gudbiyay markaas dhaqaatiir Soomaaliyeed iyo wasaaradihii xilligaas jiray. Waa gartay dadka dib bay dabcan u xasuusteen istaalka magaciisa oo dabcan iska cado hooyada iyo dhallaanka markii hore loo aasaasay, laakiin markii daruufo ay dhaceen kadib waxa uu private ahaanna gacanta ugu galay dhaqaatiir markaas dadka ku dabeebayay. Haddeertan sidee ku shaqeeya Estelle Brander? Sanadkii 2019 bishii February waxaa si toos ah ula wareegay wasaaradda caafimaadka oo markaas anigu i magacaawday agaasimaha isbitaalka. Runtii waxay ahayd xilli adag oo markaas wasaaradda caafimaadka ay wajahaysay inay toos u rangarayso ama toos ay looga fadhiyay xaalad kasta oo isbitaalka ku sugan yahay inay ka gudbiso. Runtii Faaruq dowladnimo darteed waxaa isbitaalku raystay culays badan oo ah dhinaca dhismooyinka oo runtii aada u baaba'sanaa. Qeybaha kala duwan isbitaalka, hadday ahaan lahayd qeybaha umulaha, qeybaha umulaha la seexiyo, subaxdeeda kalena alxamdulillah ay noo fulaysay si kastaba ha ahaatee. Waa gartay Dr. Issa Fartuun, intii aada maamulka isbitaalka joogtay maxaa ku suurtagalay? Waxyaabahii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn aada u ballaaran ku sameynay qeybihii kule isbitaal markii laho isla markii bilicda. Waxaa qeyb weyn ka qaadanaya waa nadaafadda guud oo runtii Faaruq dowladnimo ee isbitaalka dhacay darteed ay dowladdii hoose aysan wax ilaa qaada aysan la samayn jirin. Dowladdii hoose ayaan waxaan ku guuleysanay inaan isbitaalka bulaacadihii iyo goobihii qashinka lagu habeynaya aan wax badan ka qabanay, bulaacadihii aan xariirinay, qashimadii isbitaalkii la aan dib u habeyn ku sameynay, waxyaabihii scratchka ah, scrapka ah isbitaalka, birihii iyo wixii la markaas iyo hadday ahaan lahayd dhismooyin iyo hadday dhalinyaro waxaa degnaa aad u badan, waxaa degnaa dad famila ah aan markaas ka dhaadhicinay inay tahay meesha meel dowladeed. Runtii waqtina ay ku soo moodeen loona baahanyahay isbitaalka inuu noqdo isbitaal adeeg hufan ummadda u siiya, shaqadii loogu talagalana isbitaalka hooyo dhalaan uu kaalintiisa buuxiyo. Runtii waxyaabaha noo qabsoomay markaan ku hormaro dayactiro iyo dib u dhis aada u ballaaran aan ka sameynay isbitaalka. Ilaahay amarkiisa yacni ayay ku qadartiisa ayay ku noqotay. Waxaa si toos ah runtii noola shaqeynayay si hagar la-aan ah wasaaradda caafimaadka, wasiirkeeda ugu horeeya iyo agaasimiyaasha waaxyaha wasaaradda caafimaadka, program manageriska dhammaantood si hufan ayaa noola shaqeeya. Runtii bulshada Soomaaliyeed ayadana aada ugu dhega nuglaa in mar walbaba codsiyadeena ka jawaabayay. Dhismaha ugu horeeya waxaan ka bilaabnay dibudhiskii qeybaha dumarka ay ku dhalaan, meelaha ugu liita ee ahayd oo aada u burbursanaa, qeybtaas qeybta umulisada iyo qeybaha la jiifiyo dabcan. Runtii muddo sanad ayuu socday dayactirkaas. Maanta qof walba way arki kartaa yacni bilicda iyo quruxda ka muuqata. Dumarkeenana waxay u qalmaan meeshaas iyo meel ka qurux badan inay ku dhalaan. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay oo aada loogu baahnaa iyadana qeybta birmaajuurka ama ilmaha aan bilo dhammaysan. Markii hore waxay dhex ku shaqeynayeen qeybta caruurta, laakiin waxaan usoo qeyb ka madax bannaan ayaan kusoo darnay oo ilaa iyo 30 sariir ku dhawaad aan capacity-ga ugu talagalnay oo caruurta bilo dhammaysan incubatoriskii loogu talagalay ilaa iyo talyaaniga UNFPA ay noogu deeqeen aan u gudbino codsigooda. Hay-ado badan ayay wasaaradda u dirtay codsiyo oo degdeg ah in isbitaalka lala soo gaaro qalab iyo dawo. Waxaan dib u habeyn ku sameynay qeybtii warehouse-ka ugu weynaa isbitaalka oo runtii ayagana ay ku jireen daawooyin dhacay oo xilliyo kala duwan soo maray. Ayadana waxaan ku sameynay shelfiskii loogu talagalay iyo tiimkii markaas ka shaqeynaya warehouse-ka pharmacist-ga ee ayagana runtii shaqo oo aada u isxilqaana ay ka sameeyeen. Waxaan runtii ayagana dib u habeyn ku sameynay shaybaarkii iyo qeybo badan oo markaas private ahaa oo bulshada markaas isbitaalka lagu waday inaan markaas ka joojinay oo isbitaalka uu noqday public free ah uu noqday. Qof walba uu yimaada maanta $1 iyo tur if waa inaa shaqaalihiisana aada milkisaa, aada u sameysaa rule iyo regulations. Marka taasna alxamdulillah way noo hirgashay. Wasaaradda caafimaadka ayaa 240 qofood si toosa waxay ugu shaqaalaysiisay. Wasaaradda maaliyadda ayaa akoonkooda mushaaraadka bil kasta up to now maalintii aan la wareegnay ilaa iyo bisha hadda aan taaganahay mushaarkooda si toosa ay u qaataan. Maanta waa dad dowladda u shaqeeya. Si lamida waxaa jiray dadkii hay-adaha ku jirana inaan markaas hay-adihii kala xisaabtana inay waqtigooda
أي مشارات كسيان مرمر ويد على إني صداهيد مشارات كا لكن وح مركز بلا لجس وجود بي أو ليرا لقمة صيناعية منه مجرته وصي حقوق وصي توسع أي أوقاتان مركز حقوقات كاس وحكا واجبة مركز شغالي إنها مركز لحساب تم كرتيد وأدي كرتيد وقت هبل شقدي هقسمي وصعقرته هبين إيمان هدي لي مادنا أصلا أباهنا إلا أوريد كرايا شقدي تاجيهن وحان لسني وحلى يرى لهان شيء إن شقالها إمام الكب إليهن إسبتالك أن وضل لنا بلشدة أي وكوضة الحياة أي سنق من كلية إمام الكب إن إشي سلا إسكافير خفك شقدي أوجع على مسؤولية إس سارة بس حلقة مو رنتي وحان مرة بقوم هاد علنا شقاله ما أنت شقدي أن لو ريغي إلا أي حد هو جرب تاجن إمام كست أمضى خبرنا سيفن إلى شقيان أديات هذه سنتاس دعالين فرق لقيت فول من القوة خوفك مامولك أنا وحال ربا إنو شقال على شقية مرة بكو احترامه إلا إيا مامولك لا شقية إلا سمعكو حقينك إيا شقادة سيئوكلا مركز سرينتا إلو تحكي وقرتي طبعا شرحات بدان بعد نسيسي تتكون عيني نلوذة فهمين ورجينية وحان ربا إنا كوي ديو دكتور رايسو إسبتالكو سيدة داتكو مقا عيسيبا إيكا قرنيان هو يدي دلانكو أمبو طبعا يونيك وها لكن كهر انتي ان لوغو مغاابين استالكو قيبا كلا دونو قابل جيري ما اسك بدلتا رنتي استالكو هاي يدلان سيده وزاره عافيمات كاي كو دباقدي اي وها جيرتا لبا قيبودو ماركاس اي كشقين جيرتا سيده اي عذرده غوت iyo قلينكا غوت لبديبا ماداما يا مرب وا لو باهنا او يعني كونسلتيشن اسا حدا بلا سمينا او كمان ماربن لكن سي توس ديبارتمنت اني او تاغناتو ايا ميش لغا ساره ما دام باهيد هويد دلانكا اد او بدنتahay حدنا مروبا بقيبي استالك او بوخه او هويد دلانكا حتى او يعني استالك لغا يابا ان بلا سو سوده اي كو فيلنا ويسو ماركا وان رجينا ان شاء الله ان قيبها سدا وان سو كردينو قيبها عرورتا بيدياتريك سيرجري قلينكا عرورتا وكلا iyo qaybo badan oo muhiim u ah caruurta iyo hooyada inaan horta u gaar yeelno markii baahidaas aan ka baxno ayaan waxaan dhigi karnaa qaybaha kale oo medicine-ka inaan u gudbino hadda marka qaybaha diyaarsan ee isbitaalka waa imisa qaybo markii loo department horta major waxay ka kooban tahay hooyo dhalaan dan waxa qaybta pediatric marka dhano kale ilaa ay qaybo badan hoostago waxa hoostagta qaybta nafaqo darada lagu dabiibo waxa hoostagta qaybta la yiraahdo isolation oo maxal ahaaye iyo sheeg isolation ka bukaanada misliska iyo cudurada faafa la jiifiyo jadeecada iyo la jiifiyo sidoo kale qayb waxa jirto ayadana oo qaybta gubashada iyo tetanada waxa jirto qayb kale ayadana koleeraha ayadana caruurta shuban biyoodka ku dhaca ayadana iyo diyaaradaha la jiifiyo waxa jirto qayb emergency ah oo ilmaha ay ka soo dhacaan marka emergency ay ka soo bilaawdaan waxa jirto qayb muhiim ah runtii oo ka hortaga cudurada MCH ka maada anjaldeega lagu sameeyo talaalada kala duwan ee hooyada iyo markaas iyo caruurta ba ay qaadanayaan marka uu dhasho ila iyo marka ay maxaytood uu ka gaaro cunuga labada bilood oo booster ka xoojiyaha laga siiyo la waco hooyada talaalkaaga xilligiisa waa la gaar la yiraa hooyada ee timaada wacyigelin buuxda la siiyo waxaa kaloo jirta qayb ayadana bukaan socod ah oo ayadana muhiim u ah cudurkii ilmihii intay bukaan jiif noqon ay iman karaan subax kastana ay heli karaan dhaqaatiirta kala duwan ee ku takhasustay qaybta caruurta waxaa jirto qaybta hooyada oo ayadana ah ka kooban sidoo kale bukaan socod hooyadii talaalkeedii iyo kombiyuutarkii cunuga xaaladiisa wax walba ay ku ogaan karto oo la dhaho ANC oo antenatal care oo ayadana muhiim u ah hooyada la socodka xilliga uurka hooyada waxay markaas ka hortageysaa inay khatar xilliga uurka markay dhaleyso la arko cunugii ayadaba ay isku yihiin marka xilliga saddexda trimesterba hooyadii in la socoto dhakhtarkii saddexda biloodba mar ay u timaado dhakhtarka la socoto xaaladiisa cunugiiba markaas laga gaari karo xaaladiisa iyo hooyadiiba sidoo kale qaybtaas waxaa qayb kale waxaa jirta ayadana family planning oo ilmaha kala korinta ilmaha oo ayadana muhiim u ah hooyadii dhicis dhowr jeer sameysa hooyada qaliimo kala duwan marta lagu wacyigeliyo ayadana inay marta oo dhaqaatiirta ay go'aan ka gaaraan hadduu ilaahay yaraa qaybo kale waxaa jira oo ayadana dhalmada oo qaybta ugu weyn oo celcelis markaan kuu sheego 700 ilaa iyo 800 oo bukaan bishiiba ay ku dhalaan hooyo
يعني دلماذا كلية واي خلينك وكل بقولي كنتن وجارة إنك استيت عمره بوا إنديكيشن أي تها خلينك هدي مركز صويا عاد ودلويس أو حارض النار مركز لقى فرصة واي ولو وحن كده دلنا هو هذا إن أي سن خلين أي سن خلين خلينك ويوين كحكاء مسيهن وحن صام على ذي ولبا لكن مركز قروا حل إن هو هذا عنو جينا أي ريسك كوجلن أي ذين أي كبد بعد مركز إني أدمته أوركي مركز مركز وحاكلوا جررنتي قيبتها شقاء أدوينا قبتها لبعتني أفر ساعة وحان أمها تعلنا هو يوينك أم لسوين كرنتي وهب سيها قرلا أنت وشقيه هو يوينك لحن وصناع مركز فوشة وأهرنتي فوشة دبيعية أو حنون كذا له يمد قلين كوا مركز هو يوينك أسمعنا وعي قلين يو والدينتي كوقن عناية إني صحيحان سيهوفن سيد لوغو تلقلينا يعني إن شاء الله كوبد بادة دونتو وحاجر تقيب أيضاً واقيبا كلا دوان عرورتا وحاقوصة ترينا هو يوينك عنوغ مركو للو هادي مركز بلا دميس أما تضابل وكولاشا أما حالة أو نقصك ولسو قدبون هذا وحالقيا قيب لدهو نيوبون NICU نيوبون إنتنسيف كاريونت قيب لدهو وأيضاً قيب تأنسو كرديني أه أيضاً رنت شغالة دوه فنا كشقية لغاتير كسو شقية سي وقت دير قيب تعرورتا وأتخصص تاي المها مركز نقصك إيو حالة أكسجين كو أباهي هاي إلا إيو حالة كومة كسو صاران هدو إله إدبا مركا إذن هو لباتن سرير مركا قاركيد صدن سرير هو مركا قاركيد لباتن صدن كتب بحسنتو أيان سريرو لبالبا اسكو لسيحنا ماشي سوليبا هو يوينكا لما سيحنا وحا هاي وشقالة هوي آبا وحا أوا حلقاس هو إذا وي إمادة وعيقلين دي الله سمي ناسكا عانها لوليسا ذن والفسحة مركا عنوغ ناس نوجسا شغالة عفمات كحلقاس هوي أبوه هوي ذا نيرسنك أيها هاي إلا قاتيرت أيها قعانتكو هاي رونت الشقة وين ومانت بلشادة أنسلاي هاي إن لها بلشادة ويكا قرسانتا أيو إسبتالك هاي عليسك للدوان ظروفك للدوان شغالة بدن أمباك شقية لكن وحا إسلاي هاي بلشادة وإن مرابوه كودي رقليسو ودعيسو إسبتالاتك مقاردك ويالو أدونك وحقوق على سن إسبتالاتك برايفت كمجرة أتيه إسبتالك أسبرشادة وهي أذيق في بلاش كأ هي أذكر الدول مالن كستو إيو بل كستو للا عصي الله دري للي هي داودي أنا قاقو أضي برشادة لو سوء علينا يو وحان أباهنا وحاواي برشادة إنك قيب قادتو كو ضد برشادة إنو ضد وح بحين كرا وح أبوذا حدنا وحالاقيا وإنك قرسيهين برشدة إنه حلاقي أو ميلو بمساجد إنك قرست. حدنا لو مساجد إسكسو هرجيد أي حلاقي أو إنت لقرسه. حدنا جماعة كود دكتور إن لو وياه. إسبتالات كينا رنتي وحكي جرا رئيس إن لها حلاقي قرسن كرين. مر مرك قار أي دعيسه داودي إيكاجو إيسه. سبلاي أو استعمالي سي على ذا إسبتال ذا جار كينا هي أذاها عن دهن كسو أما هنينه. يعني ملك استوى عيد اللي قاعد ويت لمعته. مارك بقارك سك استوى أداب أسود دكتور. بقول كيو بقول باهي ذات كم الله حقبتري كره. ولو واحد مارك اللي رب بلاش وعي وحالات كله. مارك برشاد سومالي دمر وحن كل يرجعنا إنك قيب قاتان. إسبتال ذات بدن وحتى ترسبورتيشن بابور راعس كبيحين كري مارك اللي فصحه. ونختار كداوة أخرى أجرة. وحاجرة كوا داوة بنان كجوري مارك كسوى لمعته مارك سوى لابتان أن أودين إسكبيحين كري. وحاجرتو كو دارك هويدا ماركاي دشو دركيدا وخي لوو هين لها عنوغاس انن اودين شقالها ماركاي اردده واخ اوسو دعو حوا اني مروبو بنتي لعق اسكا اروريان هويدي دارك او غدان ماركاي قار كبخيان بسراعي رنتي اندها اني كوسو جيستان اسبيتالدا بابليكدا سيده هويدا اسبيتال كويدا دلانكا اني كا قيب قاتان رنتي بولشاد وا حنتبينا كالنتيدي وحان رنتي ربا ان هلكان او مهد عليو لسموين كلا دوين اللي سميه قيبتو رولك وقدم بيها دو حاقاتي جامعة لها ذلك وإلهي أفري طبان جامعة ذات وحا إلهي نوغا سور تقلي إنهي contribution سكو قران مشا محالها العقا سكو قران أي قيبتي عرور دا أركي سيد أو كاكوبان لح قيبات قيب كمي دو حا أدستي أد كونستين والوالا يهر أدستي قيبتنا فقدا شانتي قيبات كهر سنات أيا وحا لسين جامعة لها مدة أفر بلاده أي ذا اعتركا سعودي جون جولاي أغسطس سبتمبر
أكتوبر أيام فرني أو وزيرة عافيماتك يجامع هذه ما لحد يقص الرئيسي أي حرقة كجرين مرك ودريم كرتا إن سيدا أن أوفر حسننا هاي إن جامع هذه ضلك أرضي ذا وأكبرنا وأحكبرنا يين إسبتالك بنادر إني أركان مركز باهي تاجن مركان مامل كاني سكوري سنة أو بندقنينا نور عين قوان كأه إن نغلق يبقاتان dabcan way adkeed markaas lama filaneen markaas maanta miraha meesha ee ka muuqday natiijada lama filaneen laakiin alxamdulillaah waxaan aaminsanahay bulshadeena wixii aan ka doonano ama wixii aan u bandhigno inaan ka weeneen waa rajaynayaa in anaguna in ay bulshada kale oo baar dadka indhaha u ah inay ku soo jeestaan sidii maaragtay isbitaalkaas tanta dadku wada leeyahay ee ilmaha iyo hooyooyinka lagu maaragtay xanaaneeyo inay ka qayb qaataan قيبي بدون بيا دكتور سو جارني انتي حلك اسبتال كان هيسي دلك وحكت دلعي سو جاري عاب وقوف في سجالي تون اسبتال بنات ركال عين كوك عيارة وما حسنت هاي وسؤال مهمة عاب وقوف 19 رنتي وضن وحكور ذي أرجع حبلا هذا يا لوجا بقاي مركو دلك يمت وتوزن ما 2020 أي هات مركي أو هو الرئيس أو لغو براروي وحكم هذا الاسبتالات كي يو وزارة عفماتك هوستغي أو لو دياري إني كقيب قاتان كارن موقت كقاتان طبعا وحا كارن تكواد مركز لها اسبتال كي مرتيني أو استال جنرال هوسبيتال اها ايسوليشن مركز لوغو دواقي انكستو بوكانا مركز او عادي وقابلاي حدنا وحا لو غاريا مركز كوفيد 19 استال بنادرنا مادام هوي دلان او اها وحا اد وزارد اي اوغا وروريغيسي هدي لغا فرسان واي مركز قيب كاميد اح او مركز بربرسانيت ان مركز اي قو آميسي ان استالكي لباد او اها ان مركز لو استعمال هدي لغا فرسان واي waxa ilaahay mahadis markaas noo suurta galay afar qaybood oo aad u burbursana in markaas xukuumadii xilligaas jirtay ku dhawaaqday in isbitaal Banaadir qaybahan loo dayactiro covid 19 loo qalabeeyo oo laga shaqeeyo hadii maxay ahayto loo baahdo inta martiini markaas la tacaalay bukaanadeeda waxa markaas gacanta dadku ugu horeeyo aqbalay in la dayactiro shirkada Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom runtii oo ahaa شركة Soomaaliyeed oo si degdeg ah ugu jawaabay muddo saddex bilood ah ayaa si degdeg ah afar qaybood oo isbitaal kamid ah oo ilaa iyo 200 bukaan la seexin karo habeen iyo maalin waxaan xasuustaa xilli Ramadaan ku soo aaday xataa markii dayactirkaas bilaabay dayactirkaas dhalinyaradi ka shaqeynaysay injineeradi habeenku waxay ku afurayeen dhismaha dhaxdooda ayay ku afurayeen shaqadii ayay sii wadeen waa dareemi kartaa xilli aad taf u ahayd waxa markaas hadana warshadii waxa loo baahday warshadii oksijiinka Hormuud Telecom waxa mar labaad hadana balan qaaday inay warshadii oksijiinka loogu shaqeeyo dad Soomaaliyeed hadana ay dalabto waqti ay geliso waxaan u mahadcelinaa gudoomiyaha markaas Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Cusmaan oo runtii kamid ah xibin gudiga isbitaalka Banaadirna kamid ah wuxuu dhaxad u xirtay in habeen maana sida loo heli lahaa dad aqoon u leh warshadaas keena dalka ilaa safaaradda Turkiga iyo safaaradda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka dabcan wixii bixisay wixii loo baahnaa markaas oo inay hagto markay waxay soo gaartay labadii bil soo dhaafay ayaa warshadina soo gaartay haddii aan kula hadlaayo warshada waxay oksijiin ku filan siisaa isbitaalka Martini oo covid 19 bukaan ay jiifaan qamiistii hore ayay bilaabatay maanta waa qamiis muddo isbuuc ah ayaa hadda waxaasiinayna 400 iyo 30 haamad ayaan bixinay oo haantina ay joogto ku dhawaad $60 marka ku dhifata lacag waxa ku soo baxaysa 20,000 ka badan asan isleeyah waa gartay marka intaas markii asoo filnisiin haddeertan in waxa jirto kale too in isbitaalka lagu bixinayay in talaalka fi sagaalito ma sar banaadir wali wuu bixiyaa hadii aad waxaa jirto waxaan ka qayb qaadanay covid 19 qaybaas la dhisay iyo warshadii la diyaariyay waxa ka sii dheeraa shaqadii wacyigelinta tababarada shaqaalaha caafimaadka covid ka shaqeynaya iyo dadka shaqaalaha caafimaadka markaas cabsida ka qabay waxaan u sameeyaynaa tababar joogto ah waxaa lagu tababaray hoolka isbitaal Banaadir ee tababarada ayaa lagu qabanayay waxaan sameeyaynaa wacyigelin joogto ah dadka inay wajahaan
cudurkii aysan ka cabsan dadkooda u shaqeeyaan maadaama shaqaalaha caafimaadka ay ahaayeen dad front line-ka ay ahaayeen waxaa soo gaaray dalka talaalkii wasaaradda caafimaadka ay keeneen iyo dalka dowladda ingiriiska ay keentay AstraZeneca waxaan sameeyna haddana wacyi iyo talaalkii jaynaha oo Sinopharm waxaan sameeyna wacyi gelin joogta beejkeena waxaan mar walba ku sameeyneena wacyi gelintaas dadka figureeska bulshada u ah abwaanada wasiirada xilbanaanada bulshada agaasimayaasha kala duwan waxaan u sameeyneena inaan si dadka ugu daydaan inaan u soo bandhigno aan dhahan istalaala dadka hooyooyinka guryaha u geerina cudurka talaalkiina qaata weliba dhalinyarada iyo shaqaalaha caafimaadka dadka aanan u baahneyn talaalka oo dhalinyaranahay xoog aan leenahay dhahay ahaayeen waxaan ku wacyi gelin dadkaas iyo dadka age-ka cudurada chronic qaba inay talaalka qaataan ilaa ay hadda waa wadnaa maalintii talaalka la keenay 16-kii bishii Maarso 2020-ka ayay ahayd maalinta uu talaalku soo gaaray oo isbitaalkana looga dhawaaqay wasiiradda caafimaadkana ay istaal Martini markaas ay ku qaadatay ayadoo dadku ugu soo bandhigto qofka ugu horeeya qaatay ahayd si la mid ah bulshada waa gaarsiinay inay ayagana wada qaataan shaqaalaha isbitaalka caafimaadka ugu badan way qaateen sidoo kale ilaa saddex talaal hadda isbitaalka laga helaa oo Johnson & Johnson ugu dambeeyay midka Ameerikaanka waddanka Ameerika yimid marka taasna waxay keenaysaa inay yaraato cudurka inuu sii faafo in dadkii ay helaan immune isku difaacaan ee cudurkaas difaaca jirkooda soo dhismo runtii waxay ahayd kaalinta waxyaalihii looga hortagay cudurka COVID-19 waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood oo kooban waqtiga programka oo markaas naga sii laanaya sidee ula falgashaan marka dadka bukaanka ah ee aad qaabishaan maalin walba hooyada iyo dhallaanka laba qaybood ayaan leenahay oo ah qayb bukaan socda oo si joogto ah xarumaha bukaan socodka oo OPD la dhaho clinic-iska oo furan iyo talaalka si la mid ah qaybta caruurtana waxay leedahay qayb talaalka iyo qayb bukaan socda sidoo kale pointiga labaad laga soo galo waxa waa qaybaha emergencies-ka oo habeen iyo maalin furan xilli kasta shaqaale heegan ay joogaan jadwalku isbedelo dhaqaatiir heegana nurse heegana iyo umuliso hari habeen taagan oo weliba qabiirku ah dhalmada dabiiciga ah iyo dhaqaatiir qaliinka sidoo kale diyaar u ah wixii intaas dheeraad ah dabcan shift kasta waa shaqaale waa diyaar 24/7 ayaan dhahnaa waa heegan sidoo kale maamul heegana oo supervisor ku jiro xilli kasto waxaan rabnaa inaan umadeena ka bedelno dhaqanka ah xarumaha dowladda oo 8 saac shaqada laga baxay inaan ku bedelno 24 saac inay shaqeeyaan maadaama isbitaal uu yahay meesha xarun dowladeed oo waa xirantaa ma jirto bulshada Soomaaliyeed waxa uu shaqeynaynaa si hufan waxyaalaha aan heegsaneyn waxaa kamid ah oo aan rabo inay aad maankii ka guuxayo xarumaha oo dhalmada kale umulaha Soomaalida waxay dhahdaa isbitaalka hadda isbitaalka dadka taagta daran ayaa yimaada waa sax dadka ugu badan oo in la caawiyo u baahan oo la garab qabto oo isbitaal aan lacag tuur la dhaheenin ay soo doorbidayaan inaan ahay waa aad aan ugu faraxsanahay waxaa kaloo aad maalmahan ugu soo batay bulshadii inay leedahay isbitaalku xilligii dowladdii waxaa ku dhalay madaxda ugu sareysa wadanka xilligii barasamaadkii waxaan rabnaa insha Allah inaan sideeda ku soo celino isbitaalka waxaan u dhisi doonaa hadda ka shaqeynaynaa qaybo oo dhisan laakiin aan u habeyn doonaa qaybo VIP ah oo hooyadii aniga kula hadlayo isbitaalka Banaadir ayaan ku dhashay xilligii 8-meedkii dabcan 2000 iyo hadda bishii May la soo dhaafayna aniga ayaa gabadheedii curad yaraanka ahayd ayaan ku dhalay mashaallah marka 3 sano gudahood waxa ii suurto gashay inaan maxay ahayd isbitaalka aniga aan ka shaqeeyo oo shaqada adag ka qabanay inaan ku dhalo alxamdulillah oo gabar maxay ahaytood aan ku dhalo waxaan rajaynayaa gabadhaas inay insha Allah ayadana isbitaalka badca qabo oo horumaray oo gaaray isbitaalada dibadda ugu caansan aqaan iyo ka gudbay in ay ku dhasho insha Allah heerkaas waa heerka anaga aan ka rajaynayno ilaahay ee qaybaas VIP runtii shaqo ku socoto waxaan rajaynaynaa qaybaas marka inaan qofka uusan isdhihin lacag dadkii masaakiinta wixii loogu talagalay ayaa daawooyinkii ayaa lagu isticmaalayaa waxaan sameyn doonaa qaab kale ay wax ku bixin karaan oo service package ah oo sanduuq intan u dhigno qofkii markaas aduu wax heestana
in qayb fi abi inuu wax ku shubto oo isbitaalka marka service lagu celiyo nidaam saasaan rabnaa inaan ku soo kordhino oo qof kasto xaq wuxuu u leeyahay isbitaalkan magac leh oo public ah oo magac weyn la faaweyn inuu ku dhalo ayuu rabaa ama caruurtiis lagu daaweeyo oo ku faano u dhaho isbitaalkaas ayaan dhinaca kale private-da runtii ayagana shaqo badan ay qabtaan laakiin isbitaalkan waxa rabnaa in xarumaha lagu soo hirto insha Allah oo noqdo si hufan loogu shaqeeyo bukaanadana la garab qabto oo customer care runtii aad yaani waxyaala priority inoo ah ay ku jirtaa waxaan kala rabaa qayb muhiim ah isbitaalka oo u hayo inaan ka tagin waa qaybaha teaching isbitaalka waa isbitaal teaching hospital waana refer wuxuu u yahay bukaanada gobolada email walba ka yimaado hadda marka qaybaha tagto waxa arkaysaa bukaanada nooc gobolada qaybaha kala duwan kaga gaar ka ay bukaan laga keenay xudur jawhar bukaanada saas ay u yimaadaan gedo luuq doolo meel walba ay bukaanada ka yimaadaan dabcan markaan saas leeyahay bukaanada maadaama ay badan yihiin jaamacaduhu waxay jecel yihiin in ay wax ku ardaydooda internship ay ku maraan ilaa iyo 17 jaamacadood ayaa heshiis kula jirnaa oo tababar ku qaata isbitaalka ardaydooda soo dira 2 bilood ilaa 3 bilood ayay joogaan dhaqaatiir ayaa heegan u ah oo tutors aan dhahno oo wax bara ayadana waxay qayb weyn ka qaataa qayb inay ardaydi soo saarto arday gacantiisa fadhido oo iska xirfad u leh inuu dadkiisa biri u shaqeeyo si lamid ah waxaa bixinaa tababaro oo ardayda jaacada soo dhameeyeen oo ayadana markaas hadba marka qaybta inta ay qaadi karto ayaan u fasaxnaa ayagana waxay u gudbaan gobolada si ay ugu sameeyaan haday qaliinta haday daaweyn tahay kaalintaasna waa kaalinta runtii isbitaalka uu ku tilmaaman yahay inuu qayb weyn ka qaato waxbarashada jiilka soo koraya iyo dhaqaatiirta iyo umulsooyinka oo wax ku bara gudaha isbitaalka wa hagaag daawadiyaal weli waxa aad la socotaan barnaamijka la hadal dhaqtarka Raria TV ga Shabeelle gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay barnaamijka martii waxa igu ah sidaan hore idin kugu sheegay maadaa ka gaartay Dr. Isa Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir dhaqtarada waxa ay darajada 2aad ee jaamacadda ay ka diyaarisay dabcan faculty-ga ama health service management jaamacadda Kampala University ayay ka soo diyaarisay waxa ay ka soo howlgashay isbitaalka Dafa iyo sidoo kale isbitaalka Digfer oo labadaba ay ka soo noqotay maamul 2019 ilaa 2019 ayeen intaas dabcan waxay u adeegaysay bulshada maanta barnaamijka ayada martay inoogu ahayd su'aashii ugu dambeysay ayaan rabaa markaan weydiiyo Dr. Isa Dr. Isa anoo mar kale kaaga mahad celinayna waqtigaad inoo hortay boqolaal Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed oo maaragtay wacyigelinta gaarsiinteedu ay ku liidato ama aan helin fursadihii ama dhan walba ay noqotay magaalooyin bannaanada ku dhala ama ku dhibtooda ama ilmahoodii maaragtay iyagoon dhib kala qabin dhiig la'aan la dhali waayo arrimo badan oo hooyada maaragtay inta badan soo wajahaa jira fariinta aad diraysid adigoo hooyo ah ee haddana isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ka maamul dhakhtar ah maxay tahay fariinta aad diraysid oo kula dadaarmaysid waa mahadsan tahay Cabdullaah runtii waxaan rabaa fariin qaali ah inaan u diro hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay isbitaalka u soo doontaan adeeg habeen iyo maalin waxaan jecel nahay inay ku bedelaan inay intay xaafadaha ku dhali lahay ama musab dhaqameed umulisa dhaqameed ay gacanta u geli lahayd xilli markaas aan munaasab lahayn bukaankaaga qaado isbitaalada inta aan la dhihin inay waqti hore isbitaalka ku xirnaato bukaan socodka ay timaado ANC ama visitska koowaad ay marto 2aad 3aad la socoto canugeeda xaaladiisa haddii markaas ilaah yiraahana isbitaalka ay doorato inay ku dhasho dhowr sababood darteed midda koowaad waxaa waa inay xaafadaha aysan ku dhiig bixin aysan suurtagal ahayn meel dhiig looga shubo xirfadaha markaas ay u leeyihiin umulsooyinka xaafadeedka iyo dhalinta iyo u baahan tahay xirfad runtii iyo aqoon ay u baahan tahay ayadana aysan ku kadsoomin ay yimaadaan umulsooyin hufan oo isbitaalaadka keliya isbitaal Banaadir ma dhahayo meel walba isbitaal ah inay gaaraan xaafadaha waxaan rabnaa in markaas cunugaaga fursad waxa u haysataa haddii ilaahay idmo in markaas gacan badbaado leh ay dhaliso cunugaaga uu baralays noqon
ومسؤولين كرنتي ويدا دالان شقفي على يحافظا كوهايان لكن وحان ربنا إن MCH جدا حرمها إيجاران MCH كادو حلين واي سي وقت ياسا وحي أسو قد بنايا أسو ريفير غرينا إسبتالك وحان ربنا إنان كود دالو إن أملسوين بدن أن وحبرنا لقاتيرت أن سيوف وحبرنا سي أن ويرينا لمشاد هوايا دا يدالان كسو كرايو أو مستقبل كي برئي مدحد برئة مركو حان كعوصنا هو يوينك سوماليات إنه سن رقيس أما إيسان كوه سن إنه إسبتالات كيما أما وحكا لإيسان أراعين أي مادان إسبتالات كي كل لان إنه كوه لايان أذيك هفن إن شاء الله وانو كل يرقرينا يا يتلال كي عنوغا يتلال كي دي كل بأي كهليس مارك مر لواد إمر سدحات وليرقرينا يا قف والبقو وحبرتين وحان كل يرقرينا إن حاسكيس أما عنوغيس أو أدورو حارون عافي ماد أو رسمي إن شاء الله تعالى وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account kaaga iyo master karkaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba